qoro loo sheegay aniga boosmaki waxaana iminka gobolka banaadiga marka imin gobolka banaadiga gobolka bay waxa lagaga soo doonayo waa dufaan ilaahay waa sidaas imin baa loogu soo xildhibaan aadan madoobe waxaad sheegtay in ciidamada dowladdu noocyadooda kala duwan ba ay baynaba joogaan dhammaantood marka haddii dowladda federaalku ciidan kale oo xoojina hadday usoo dirto baynaba maxaa ku jaban ciidanka haddii dagaal adag loo dagaalamayo oo ciidamada la xoojinayo waa inaan lahayn markii horena warar badan aan halnaa in maaragtay musharaxiinta qaarkooda in maaragtay yani la rabo in baaqalateeyo baarlamaanka buleeka saaro yani meeshii ammaan shaqadu waa ogol mahay laakiin ammaan in dowladdu rumayso oo dadku khiyaar ka qaatoon la jijibugo nijuub soomaaliya oo qarinka dhigay haddii soomaaliya maaragtay nijuub waxa loo qaaday horee loo soo maray soomaaliya waxay kartaa maanta wadahadal nabadeed dib u heshiisiin horumar iyo cadaalad iyo horumar ay kartaa awo u maquuliin iyo maaragtay awoodiiba isugu deegisho soomaaliya maanta ma baahna maaha iminkaan inan ammaan loo soo diray waa ciidan in ammaanta loo qaratay loo soo diray sida loo arkaayo oo heer baydhow maanta u arkaya aadan madoobe waxaad horey usoo noqotay guddoomiyaha baarlamanka ee soomaaliya hadda waxaad tahay xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee baarlamanka federaalka adigaa dowladdii dhexe ka tirsan arrintan haddii sida aada sheegayso looga cabanayo maxaad ugala hadli weysay madaxda sare ee federaalka iyo wasaaradaha arrintan ay khuseyso waan kala hadalnay shalayna waxaan soo dirnay maaragtay meesha soo aaday marka arrinka la maqlay guddoomiyaha ugu dambeeyey aniga ugu dambeeyey jawaabiga sidii shalay hadda kusoo noqday marka arrinka la maqlay waxaan joogay inuu madaxa u tago laguma sameyn marka walaal waa xun tahay aniga maaragtay dalka aan dabaasadii la soo maray dadaalada aan kasoo geystay soomaalida dadka qaar abaar maraha mid heshiisinkiisi uu sikeenintiisi waxyaala oo taariikhiga ayanukaan kasoo qabtay alaanan waxaan u taaganahay wadaad in maslaxad in soomaali sikeenid laakiin waxaan la yaabannahay madaxdii rajada badan laga lahaa oo dalki inay hagaajiyaan oo welida si faraxadna lagu soo doortay shalay oo laslahaa soomaali xaqabsamaysa lalahaa in meeshana loo wado taasaan lala yaabannahay waan kala hadlaynaa madaxweynaha maanta maragtay runtii fariima u sameyn mas-uuliyiin kamid meesha waa joogay ayagana waan la hadalnay xildhibaan aadan madoobe baydhabo muddo dheer ayaad kasoo shaqaysay mar adigoo jabhadii araare ka tirsanaa mar adigoo wasiir ah mar adigoo ah guddoomiye baarlamaan hadda waxaad tahay xildhibaan baarlamaanka federaalka ka tirsan nin koonfur galbeed aad looga yaqaano baydhabo markaad egtay sida hadda wax uga socdaan doorashada 5th December dhacaysa sidee kula muuqataa maanta markaan imaanaynin farxadda lagu socday madaxweynihii horena markuu arkay nafsadkiisa odee ka daranay markuu arkay waa fududeyntii maaragtay oo aan oobiisnamu qaatay markuu arkay in meelo badan odee laga saaraayo waa u fududay ummaddii haddii aan sartay dhibaato loo samaynaayna waaba waxay yuuriisadii aanu ku baxay dadkii kale waxay islahaayeen doorashada xalaala la qabanayaa qof allaala qofkii la doorto in loo wada hambalyeeyo loona shaqeeyo ayaa maaragtay dadka kula diyaar u ahaayeen welibu anagu masharaxiintu waxaan ku fiisigeynaynay qof allaala qofki ku guuraysto dowladda federaalka na si wanaag ah loola shaqeeyo ee cadadki dalka horumarishiisi iyo ammaankiisa nabadinka lagu shaqeeyo taasaan ku guubarinaynay laakiin shucuurta maanta baydhabo taalla ma aha taas waa sagdegelin tahay shacabka way yaabinayn ilaa xalay waxaan isleeyay gal arrintaan anaguna madaxdeena waan la hadlayna arrintii jiro yaan ku